faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeyn dhanka cirka ah oo diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya mar kale ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta ay xoogeeda ka dhacday deegaanay tuulooyin hoostaga magaalada Ceelwaaq, halkaasi oo lagu arkay diyaarada jog hoose ku socda. Deegaanada diyaaradaha Kenya ay duqeeyeen ayaa waxaa ka mid a Warbeele, Buuralaha, Samaroole iyo Golgole Cali, halkaasi ay ku nool yihiin dad shacaba isla markaana xoolo dhaqato. Ilaa wareedii lagu kalsoon yahay ayaa shaaciyey in weerarkan dhanka cirka uu khasaare ka soo gaaray dad rayida oo waxba galabsan, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaarahaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka ku sugan deegaanada la duqeeyey bilaabeen inay isaga barakacaan deegaanadooda si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka fulinayaan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo iyo maamulka gobolkaasi oo ku aadan duqeymaha ka dhacay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana dadka deegaanka ay walaac ka muujinayaan weerarada isdaba jooga ee Kenya ay ka fuliso gobolka Gedo oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer hore lagu eedeeyey in tacadiyey dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo, isla markaana duqeymaha ay halkaasi ka fulinayaan mar weliba waxyeelo ay ka soo gaarto dad shacab oo waxba galabsan oo ku dhaqan deegaanadii tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gedo. Duqeyntan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ war ka soo baxay lagu sheegay bisha lagu soo aadanay Oktoobar ay maxkamaddu ku dhawaaqi doonto natiijada gal dacwadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya muranka gelisay, iyadoo Kenya ay sheegtay inaysan aqbali doonin wax weliba oo ka soo baxa maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ, iyadoo ku eedeysay inay u xaglinayso dhanka Soomaaliya. Samir Cabdirasaaq Umar, wararka Muqaalbaahiya, Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.